تاسو كردغان هل ساع يصدن يشندق قوة حريرة مركا أي سكولادو دمادان والدين تأيال شرين جري واحد كسع تحول آد أوليرية أو أكو بدو ماشا أي تكتاتيسا سي قفك كود لغيسانية وقول لمن نغضو قف قرانك جوغو أكلا جران جرادة صحافة ده هل كاد كفوش عن أوغا هاي وركي أوليرا آن أخريو radio muqdisho waxaan xusuusanayaa 1984tii Soomaaliya waxa ka dhacday niyo wariye ma noqotid qarkood qarna waxay oran jireen wariye ma noqon kartid cid ku siinaysa male kulan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah aan la yeelan doono wariye maxamed haaji aqmadhige oo ah ruugcada saxaafadeed aan hubana in badan oo idin kamid ah in ay garanayso uma baahano taariifin iyo sheeg-sheegis badan waxaan jecelahay inaan isaga haduu ilaahay yiraahdo su'aalo dhowr ka weydiiyo kuna saabsan taariikhda maadaama uu nin waayo badan u soo joogay yahay bulshada Soomaaliyeedna inta badan ay yihiin dad wax dhageystay ee aysan waxba aqriin in aan arrimahaas iyo xaabihii u soo joogay iyo xaabo badan oo aan hubo inuu idan aan fici doono aan wax ka weydiino soo dhow ustaad aad baan kaaga mahadcelinayaa ilaahay waxaan uga mahadinayaa inuu igu kaasimay maanta inaan is hor fariisano waxaan jeclahay marka koobaad inaan ku weydiiyo maxamed haaji aqmadhige kureenimadaadii iyo kacaankii iyo waxyaabaha bal ugu waaweyn aad ka xasuusato aad iyo aad u mahadsan tahay waa ku faraxsanahay inaan kulanno adigoo maxamed ah Nairobi Kenya runtii barbaarinta qof walba waa soo barbaara waalidkiisa iyo soo barbaariya markuu xilliga iskuulka gaarana iskuul ayuu dhigtaa iskuulka markii uu ka baxana shaqo ayuu galaa shaqooyinkuna waa shaqooyin kala duwan dadka qaar waxyaabo ay jecel yihiin ay ka shaqeeyaan dadka qaarna shaqooyin caadi ah ay qabtaan dadna si gaar ah ay wax ugu takhasusaan kadibna waxaas ay ka shaqeeyaan aniga runtii markaan ku sheego macallin ayaa noqday ardada waxbara intaanan warbaahinta halkaas waxaan jeclahay dhinaca waxbarashadaadii haddii aad ka soo bilowday dugsiga quraanka iskuulkii hoose dhexe ilaa sare dugsigii hoose waxaan ka soo bilaabay magaalada yar ee Xaradheer waan ku dhashay marka luqadda carabiga ayaa wax lagu baray dadka 4 sano ee dugsiga hoose markii ay dhamaatay waxa loo soo gudbay dugsiga dhexe dugsiga dhexe fasalkii shanaad waxa lagu bilaabay luqadda ingiriiska hadana maxay la markaa af Soomaaliga lama qorin taas waxa keenta dugsiga dhexe inaan imaado dugsiga la yiraado dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi marka Maxamuud Xarbi aan ka baxnay dugsiga dhexe macallimiin ayaa la qaadanayay sida xalane oo kale sida la foole oo kale sida eel jaalo oo kale oo ay soo mareen dad kala duwan dadka qaar markay macallimada galaan waxbarashadooda way joojinayaan dadka qaarna markay macallimada galaan waxbarashadooda correspondence wax la yiraado ayagoon iskuulkii tageynin ayay ku sii dhameystiranayaan aniga fursad ayaan helay marka inaan dhinacna aan macallin noqdo dhinacna waxbarashada aan wato macallimadii iyadoo ii socoto dhowr iskuul aan wax ka dhigay sida iskuulka lagu magacaabo 12ka November sida iskuulka lagu magacaabo Cismaan Geedi Raage waa holwadaag labaduba iyo waliba dugsiga sare ee Jamal Cabdi Nasir oo dadku Allaahay u yaqaaniin oo isagu ka soo horjeeday wasaaradii warfaafinta ee radio Muqdisho marka macallimada iyadoo ii socoto ayaan bilaabay arintan warfaafinta way jaranjarada saxaafadda halkeed ka fuushay waxaan ka fuulay waan jeclaa inaan wariyo noqdo waxaan dareemayaa markaan iskuulka dhiganayay macallimiinta markay fasalka casharka sharxaan juqraafiga taariikhda fisikiska baaragtay biologyga chemistryga qaybaha kala duwan ee sayniska ay uu baxo macallinku inta macallinka kale imanayo ardada waxaan ugu celin jiray casharkii macallinkii hore uu dhiibay ee isku marna la siiyey ilaahay hibo uu bixiyo waaye waa uga mahadcelinayaa maasha allah ardada waxay oran jireen niyo wariye ma noqotid qaarkood qaarna waxay oran jireen wariye ma noqon kartid cid ku siinaysa male waxaa kaloo jirtay iskuulka marka subaxii lasoo galo waa la saftaa qur-aanka la akhriyaa ardada waxaa loo sheegaa waxyaabihii markaas soo kordhay toddobaadkaas waxaan ahaa ninka khudbadda ka akhriya marka la akhrinayo waxaan kaloo ku xusuusanayaa iskuulada markaan dhigan jiray marka ay iskuuladu dhamaadaan waalidiinta ayaa la shirin jiray khudbad ayaa jirtay iskuulka uu iska leeyahay oo loo jeedinayo waalidiinta oo loo sheegayo sanadkaas wixii la soo maray iyo waxa la dabacsan yahay iyo dardaarag aniga ayaa akhri jiray markaan dugsiga hoose dhiganayaan carabi markaan dambana ingiriis ayaa lagu akhrinayay marka fursadaha noocaasi waa kuwa igu dhiirigeliyo oo isu arkay inaan wariyo noqon karo dhalinyarada waxay igula kaftamaan xaafadeedii Holodaag iyo Wareegley journalka ayaa noo akhrin jirtay oo waxaad oran jirtay hadalkan saan waay kan saan waay kan saan waay waa run hadda marka macallin ahaydna way ku sii fududahay ilaa ardaad la hadashay oo la sheekaysatay wax bartay bartay dadkan kaloo aad hadhow kala hadlaysid oon ka hor fadhin wayba ka sii fudud yihiin taas marka waa midda keentay inaan ku dhiirado inaan noqdo wariye
oo sanadkii 1988kii bishii September aan markii ugu horeysay iraado halkani waa raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya taas ayaa markaa aan ka bilaabay marka xiriirinta ayaa lagu bilaabaa oo aad leedahay halkani waa raadiyo Muqdisho saacadu waa intaas ku soo dhawaada heesta Hebel ku soo dhawaada barnaamijka Hebel muddo yar oo kooban aniga oo wada ayaan waxaan bilaabay barnaamijka ciyaaraha oo kooda doorriba ka bixi jiray raadiyo Muqdisho waxa kale oo jiray ciyaaraha in laga soo tabiyo garoonka stadium Muqdisho oo isaga la dhisay 1977kii ciyaaraha gobolada ciyaaraha Afrika ciyaaraha Carabta ma sahlana in garoonka ciyaar laga soo tabiyo sababtoo ah telefishinada imanka aan daawano kooxaha adduunyada dadku way la daawanayaan wariyasha si degan ay u hadlaan Hebel baa wata Hebel baa wata laakiin raadiyaha markaa ka hadlaysid waxaad ku socotaa xawli aad u dheereeya oo aad kubaddu meesha ay tagtaa tagaysaa si qofka ku dhageysanaya uu la mid noqdo qof garoonka jooga oo kale waxaan xusuusanayaa dad ayaa soo qaadan jiray raadiye oo iman jiray sportiibada garoonka waxay isu fiirinayaan hadalka aan ku hadlayno iyo ciyaarta inaan run sheegino inaan been sheegino waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa rag badan oo wada shaqeynay oo dhinaca sportiga iyo garoonka Allaah u naxariistay Axmed Xasan Cawke nin la yaab leh ayuu ahaa Ilaahay baa heebad siiyay waxaa ka mid ah Maxamed Cumar Axmed Haydara iminka wuu joogaa Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi iminka wuu joogaa raggaas iyaga ahi waa ragga aan ka soo tabinayna Allaah u naxariistay Axmed Cabdinuur sportiga ayuu isaguna nala tabin jiray Cabdullaahi Nuur Maxamed Colombo iminka Mareykan ayuu joogaa dadkaas waa dadkii sportiga aan ka wada shaqeyn jirnay oo qaarna iga horreeyeen qaarna iga dambeeyeen muddo yar kadib waxaa la ii xulay xafiiska wararka runtii marka muddada la fiiriyo ama dadkii hore muddada la siin jiray in la sii fiiriyo way ka sahlaneed nasiibkaygana way ahayd iyo iyadoo loo arkay inaan wararka ku biiri karo xafiiska waxaan u mahadcelinayaa madaxdii markaas oo ka mid yahay Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo wariye ahaa ilaa Radio Muqdisho ilaa BBC waa sheekh maaragtay culimo oo weyn masha Allah Allah xafido oo isagoo ku subax agaasubaha waaxda idaacadaha ii arkay inaan warka sheegi karayo marka adoo warka sheegaya adoo ciyaarihii sheegaya adoo barnaamijyada sheegaya barnaamijyada la sheegaya waxa kamid ahaa ugu dhaadheer dugsiga sare marka ardaydu ay ka baxdo waxaan sheegi jirnaa magacyada ardayda fasalada gudubtay imtixaanka Hebel Hebel gudbay dugsiga waana Soomaaliya oo dhan ninkaan u badnayn inaan wada sheegno wuxuu ahaa Axmed Saciid Cige oo BBC da ka shaqeyn jiray wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeya hadda Hargeys uu joogaa masha Allah waxaa la joojiyay barnaamijkaas 1983 sababtoo ah tirada ardayda dugsiyada sare ayaa badatay marka suurtagal ma ahayn in laga sheego raadiyaha sanad kasta barnaamijyada kale oo dhaadheer waxaa ka mid ah maalinta October oo kale COVID-19ka anagoo kooxa ayaa waxaan tagi jirnay tribuunka dushiisa la fuulaya waxaa laga soo tabinayaa inta maraysa tribuunkii gawaaridii shacabkii shaqaalihii dhalinyaradii hooyooyinkii yacni hubkii yacni subaxii horaa la bilaabayaa 3 saacadood oo xiriir ay qaadanaysaa inta la marayo taa lafteeda waxaan ka mid ahaa dadka soo tabin jiray waa barnaamijyada ugu dhaadheeraa laakiin waxaan ogahay warkii ugu dheeraa ee aan akhriyo Radio Muqdisho waan xusuusanayaa 1984 Soomaaliya waxaa ka dhacday golayaasha deegaanka ayaa la doortay gobollada iyo degmooyinka dadka magacyadooda waxaa lagu kala saarayaa 4 magac iyo waliba naynaas si 2 qofood oo hal magaalo jooga aanay isugu ekaan warkaas isaga habeen 10kii oo 10 la aan bilaabay waxaan dhameeyay 12kii 5:20 taasoo ka dhigan 1:35 oo xiriira laakiin telefishin laga daawanaya maahan maaragtay radio ee biya ku yaala waad isjimcinaysaa laakiin laguma jeedo moqta jingle yar baad ku tuuraysaa laakiin waxaad u akhrinaysaa yaani ilaahay baa ku siiyay fursadaas iyo heebadaas magacyadii si qof walba isu maqlo qofka uu yahay marka runtii taariikh iyo fiicnaan ay ahayd